beledka abuudubay ee dalka imaaraadka carabta weliba geeku ku furmay shirweynaga guddiga sare ee aada iyo owlaada kaas oo lagu hadalahay doorka xaraabta ee amniga iyo nabadiyo kugu jiran caalamka shirkan oo iyo qayb ku eta hay-adda qaramada midoobe qaybta xaraabta iyo weliba soomaaliya kama jalahaye wasiirka wasaaradda xaraabta iyo horumaryowka xuquuqda bani aadanka ee xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaan khadiije maxamed diiriye muuqaal kooban oo iyo isku duubtay wasiir khadiija ayaa weliba iyo faahfaahinku ku biday shirkaasi iyo muhiimadda soomaaliya isu englay iyo saasaarta u dhiyaalka isku kaaladii iyo wada diiradda la kasaarahaya waxaa saaka inoo furmaaya shirweynaha caalamiga ahaan ee aan u yimid waddanka imaaraadka abu dhabi shirkaas oo ay garwadeen ka tahay sheekh farmood cabdi mubaarak alnahyaan umal imaaraad guddoomiyahaas guddiga sare guddoomiyahaas sare ee hooyada iyo caruurta kaas oo ay kasoo wada qaybgalayaan iska kaashanayaan hay-adda qaramada midoobe muqaabilsan haweenka wasaaradda kaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee waddankan haddii allah awoodda la ogolaado saaku noo furmaya waxaa casumaad soo gaarsiisay doctoressa hayba oo ah waaxda jaamacadda carabta ee haweenka u qaabilsan wuxuu faraxsanahay in doorka saaxiibtinimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo dowladda imaaraadka oo ay ugu horeyso umal imaaraad sheekh faatima binti mubaarak alnahyaan oo maanta soomaaliya oo indhaha lagu soo jeedinayo doorka haweenka amniga iyo nabadda ay kaga qayb galayaan xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdibare dowladda madaxweyne rasool xasan sheekh maxamed allahuma noosakhiro hadda dhowaan furmaayaa shirkii shirkan beledka abuudubay ee ku qayb galahayta wasiirka wasaaradda xaraabta iyo xuquuqda bani aadanka ee xukuumadda federaalka soomaaliya marwe khadiije maxamed diiriye ayaa weliba uusi nagadacaye shirki inkore ee heer caalamiya iyo ku qayb gala tan iyo markii lamaga dhowey xilka wasiirka wasaaradda xaraabta ee xukuumadda soomaaliya simsi madalyow wartalka arlaadi beledka muqdisho